مالين وين او كدوان مالمي هره ايه ان سو مرني اما جويغا ان كو سغنين وحان جوغنا غرونكا استاديو مقدشو او لغو حسوسته هلكان ان سند سنداها كميدو انغو ان شقينين رغ هلكان او جيدو او ميديا كا شقينا نيكا اودغا هو ان واو جيدا نيكا اودغا ورباهينتو كاترسنا لبا كوني يكوبي تبانكي لبا كوني تبانكي halkaan waxay ahayd meesha qawaarishtu ay ku tukadaan ciidaha yeehay 2012kii 2012kii bishii 8aad baan ka qabannay garoonkan kadib aan soo maad deganeyd muddo in muddo maanta waxaan u jeednaa runtii ilaahay fadligiisa in maalmihii ciidda iyo maalmihii xurriyadda inaan ku qabsanayno stadium muqdisho oo muddo badan ka caagana farxad inkastoo dhalinyarada iyo sportsku uu ka socon jiray haddana sidaan madaxdi دلكا هي شعب كصوماليات ميلي سوي ما دان ما هنجرين ما أنت شرف وين بيتارونتي إن مدح وينها قرب وهل كان كلها اللي دونا بالشدة الصوماليات وكو أدري سكرين دونا إن ما ركتي أرماها دلكا كجرا كلها قيب سن دونا فرحة دولة مالك أسوين أو فرحة له أيام نجوجنا وحين الدليل تاهي دلكا إنه هذا ماشي وصعده سنة كور لما هو سنين ماشان وما دين تعلق إنه سوت بعده لكن ما أنت وحن وجدنا dadaalka la qabtay ee shaqadii dawladdu ay qabtay iyo in dagaalku ceelbuur duuleedkeeda uu ka socdo in maanta halkan lagu qabanayo munaasabada weyn oo 1 July oo ah maalinkii midnimada maalinkii koofur ay xorowday koofurta Soomaaliya iyo maalinkii koofur iyo qoyi ay maaragtay midoobeen maalinkii calankan buluuga oo xidigta ku asteysan geyiga Soomaaliga laga suray maalinkii qaramada midoobe laga suray sumada aan leenahay iyo qabiilka aan leenahay anagu waa Soomaali waa calankaas weeye marka runtii sharaf weyn weeye waana hawshaasna way sii socon doontaa waxaan rajaynaynaa sanada soo socota stadium muqdisho hadda joognaayo meel ka sii weyn halkan inaan ku qabsano munaasabadaheena aan rajaynaynaa dawladda waxay ugu suurtagashay shacabka Soomaaliyeedba waa dhiigga wiilasheen bar islaan maahan dhiigga wiilasheenna ku dhimanaya duurka ceelbuur ku dhimanaya aadan yabaal ku dhimanaya galcad ku dhimanaya ku dhaawacmaya ceeldheer ku dhimanaya ku dhaawacmaya xarardheere ku dhimanaya ku dhaawacmaya meel kasta oo khawaarij lagula dirayo dhiiggaas ay noogu suurta gashay markaan dagaalka ka fogeyno shacabkeenna shacabkeennu nabad buu ku raaxaysanaya suurtagal ma ahayn khawaarijtu inay ka qaataan dekedda muqdisho canshuur oo haddana aan dhahno waa la dirireyna canshuurna maanta ma qaataan xorriyadna kuma joogaan waxaa lagula dirirayaa ay ku dhuumaalaysanayaan duleedka hadda meelahan sheegayna galgaduud degmooyinkeeda meelo ka mid ah halkaasa taasaa suurtagelisa waxaa kaloo suurtageliyay shacabka soomaaliyeed oo la shaqeeyey ciidanka amniga waxaa suurtageliyay meediyihiinan oo wax fiican ummadda u tabiya oo nabadda tabiya oo tuugii cali dheeraha iyo tuugii maadkartay ahaa iyo tuugii axmed diiryaha oo masaajidka daaru nicma shalay qarxiyey inaysan islaam ahayn islaamkana nasab ay waxba u gelin dadka suurtageliya oo idinka ah baxar idin gelin maayo laakiin anigaa mas-uul ka ah kelimadeeda idinku shaqo kuma leedin caldheero hadduu hadlana mararka qaarkood waa la soo gudbiyaa laakiin middayda anigaa mas-uuliyadeeda qaadaya tuugadaas aan ilaah iyo rasuulkiisa aqoon masaajid ku yaalla meel tuulo ah oo hal masaajid keliya ka ah tuuladaas oo xoogga shacabka lagu dhisay ayay salay dumiyeen waad ogtiin salay qarxiyeen maxaa loo qarxiyey soo kuwii lahaa wa anna almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca allaahi axada masaajidda ilaahay baa leh waxaan ilaahay ahayn ha u yeerinina soo ma ahayn masaajidkii noocaas ah innamaa yacmuru masaajid allaahi man aamana billaahi walyowm alaakhir aya suuratu toowe ku jirta masaajidda waxaa camira dad ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey masaajidkii sidaas la yiri nimanka qarxinaya islaanimaday sheeganayaan xaggee ku taalaa islaanimaday sheeganayaan xaggee jirtaa marka had su-aashii ahayd see ku suurtagashay dhiigga wiilashaasaa suurtageliyey الحرب كر وفر باليري تقالكو واسجال ووحرقو دحية
لكن شلي دار النعمة وهذا ركتين دار من العيدم كقرنكة هي مع وسليلة جوا ما سوي رن وأنا اللي قد دفاعي وعي الأسعد وعي المساعد كاس الله الدبيان القفنا كمان ده وعمين شركة هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسميسا قيمة دميس بلاران حرموين كإنترنتكا يكاركا كو هذا الكيادي كأنفع بلاس حرمادا عصوب إلا باطن إيشان تسنتي وحا لقدقي أفر بقولو إمبي إيو 8 دقيقة أو كو هذا الكقودها هالك حرمادا بوينت 5 كان لقدقي سيداد بقول إيو كنتون إمبي إيو 6 دقيقة أو كو هذا الكقودها xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo saddex boqol oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha